السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيار تشرفت بضنعة في مادغب نلول ونعكسان إيا فرحادة إيا ندين رجين إيا مقالك وحي نكسو قادنا إنا سدح قاب دبيعي لغوكور يحبك تران كي رقا وسدح ذن أيا حبك تران كوحا وغوكورا قاب دبيعي هدين سدح ذا مركا كوبادا إنو استول تاقنو وا نوت رايبيد إيرلي بيريد qodobka labaad waa massage prasisin qodobka saddexaadna waa pausis testosterone hormone saddexdaas ayaa si dabeeciya ugu kora xubinka taranka ee raggu qodobka koobaad waa iyadoo aan la carqaladayn ilaa under 25 years da'daadu inta ay ka hooseyso 25 sano ninku haddii xubinkiisa taranka aanu ku bilaabin inuu iska keeno macdantiisa iyo biyihiisa sidoo kale inuu guursado iyo si qaldan inay biyuhu uga soo baxaan waxay dhakhaatiirtu ay isku waafaqsan yihiin inta ka hooseysa da'da 25-ka uu gaadhayo ninku ilaa inta haddii uu ilaaliyo biyihiisa oo jirkiisa aanay wax biyaahi ka soo bixin horena aanuu guursan ama aan waafada siigada ku dhicin inuu xubinka taranku si dabeeciya ugu koro oo uu weynaado dherer iyo ballaca iyo dhumucintaba uu yeesho isla markaana xilli qanaaciyadiisa iyo satisfactory levelkiisa uu ku qanacsan yahay inuu gaaro qodobka labaad waa ninka oo massaajka ku bilaaba xilli hore isla markaana xilli kasta iyo waqti kasta massaajka la ogaada ilaa iyo muddo iyo waqti ku filan ama muddo dheer ay qaadanaysa inuu massaajka xubinkiisa taranka uu ku wado isagoo adeegsanaya ama isticmaalaya saliidihii dabeeciga ahaa kuwii aan dhibta iyo dhibaatada u geysanayn maqaarka xubinka taranka ee ninka neerfisyada iyo saliska dulmara intaba aan wax dhibaata u geysanayn isagoo isticmaalaya qodobkaasina waa qodob ka saacidaya ama si dabeeciya xubinka taranka ee raggu ugu koro isagoon isticmaalin dawooyin artificial isagoon qaadanin organic iyo waxaan dabeeci ahayn isagaan qaadan waxyaalo kale oo saameyn caafimaad mid togan iyo mid toosanba leh mid dhow iyo mid fog intaba leh qodobka ugu dambeeya ayaa waxa uu yahay post testosterone hormone in la xoojiyo hormoonka testosteroneka la yidhaahdo in la xoojiyo iyadoo ninku qaabka uu ku xoojinayaa ay tahay ilaha iyo sorciska laga helo faytamiinaadka iyo mineraliska iyo adar kambownka kale inuu isticmaalo inuu qaato cuntooyinkii laga heli jiray zinc copper potassium calcium macdanaha jirku uu u baahan yahay faytamiin a faytamiin c faytamiin d iyo sidaasoo kale omega 3 inuu qaadan karo faytamiinadaas iyo macdanaha waxaa laga helaa qudaarta sidoo kale waxaa laga heli karaa hilbaha noocyadooda kala duwan hilbaha adhiga geela iyo looda waxaa kaloo laga heli karaa hilbaha kalluunka ama cuntooyinka kalluunka badaha laga helo inay qaato oo uu isticmaalo ayuu ka helayaa ugu dambeyn hormoonka waxaa lagu korin karaa cabitaanka biyaha oo la basado caanaha oo la basado gaar ahaan noocooda iyaguna dabeeciga ayaa ka qayb qaadan kara inay hormoonada jirka ay saxaan intaas haddii uu ninku sameeyo ama saddexdaasi waa saddexda qaabka dabeeciga xubinka taranka ee ragu ugu koro intaas ayaynu kusoo ururinaynaa la sii wadaaga bulshada kale aynu jecelnahay inay muuqaaladeena ku soo xidhmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.